السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت انا عشر كينا وقال ان مانتو حربا ان دور سؤال اللي سوي دي انا كجوابه. سؤال شو حيكو صاحب سنيد يلو لينكا اما اللي من كان يلو قاعة او لامية دين عوضة كو يالو اساقو واحد جير هلا اي اسو اللباء ايو ريد لاين كان قدودن او اللباء ايو هلا محيكو كل الدويين وناويل ولا الكينا او اسو وعي او كوضة هذا اللي مركو حن رباينا كفاها اللوضو سي ايدين كان اوقف ايديستان يلو لاين كان مركو حل يهي سي دي سبا وحوكو حاكو قران وحالة صعودو ساين اما بورد او ماشي كو دقن او كو شيقايا هدو هال لاين يهي وقتiga ولا ديغان كار بابوركا انت بدن وحو بدن هين لي حلكه لينو يلوغا وحو بدن يحي اما ما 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 عغارك اساود وحان دي لها جالها لينك جالها او حلكه حبا وحو بدن يحي ان لا ديغا ان لا ديغان كارين بابوركا مندي تو فرايدي اثنين الا يا جمعه صباح دي هورا 8 لغا بلاابو 8 دي صباح نمو اما 2 ساعه صباح نمو الا يا 6 دي 12 ساعه ما فهمتي lixdi marka 12 saac inaan la dhigan karin ilaa 12 saac aan ka wada sorry ilaa 12 saac oo galabnimo oo habeenkii fiidki ah in baabuurka la dhigan kar wixii ka dambeeyay lixda in la dhigan karo baabuurka okay laakiin waa inaad boorka aad aragtaan oo meesha ku dhagsan kan double yellow line ka ama labada line oo jaalaha ah lama dhigan karo baabuur waxa kaliya dhigan kara waa blue badge holder waxaan dhahno dadka haysto disable carka baabuurka geedka la saarto oo disable ka ah blue badge ala yiraahdo blue ga ah ayaa dhigan kara waxay kaliya dhigan karaan ayagana waa 3 saacadood 3 saac kadib waa inay baabuurka ka qaadaan meesha hadda usoo jeesano leemanka gaduudka ah ama casaanka asa u taqaanaanbo waxay leeyihiin hal iyo labo ayaga leemanka casaanka waxay kaga duwan yihiin leemanka kale oo jaalaha ah ayaga waxa waaye wax la yiraahdo strict way ka adag yihiin sharcigooda ka adag kan jaalaha ah oo lamaba dhigan karo at all wuu ka culus yahay sharciga ka sii culus marka kan labada leen lama dhigan karo kan halka leen lama dhigan karo labada leen iyo halka leen blue badge dadka wato ma dhigan karaan ayaga hadduuba red yahay ugaada red kana waxa kaliya inta badan u badan yahay waa London iyo magaalooyinka waaweyn sida Leeds iyo dhinacaas laakiin wadanka banaanihiisa ama gobolada iyo leenka gaduudka ah ama casaanka inaa ku aragtaan lagama bayaabo marka waa saas waxaan bilaabaynaa cashakeena adduu ilaahay raad hadartaan sideena caadadaheednu waxaan taabanaynaa lane by practice categorization waxaan sameynay vehicle handling waraaqda labaad waxaan sameynayna waraaqda saddexaad insha Allah dartan which plate may appear with this road sign a b c d okay wana soo martay su'aashan saynkan markaa aragtid waxa raaci karo maxay tahay lagu yiri tabeelooyinka meesha ku yaalo ma aha ham bridge ma aha maraaci karto soft verge ma aha maraaci karto low bridge maraaci karto bridge ma inta waxa raaci karo waa humps kan waxaa la yiraahdaa hump way okay askariga jiifa ama kuwa jidadka la dhigo baabuurta loogu talagalay inay ku lagu qaboojiyo ama orodkooda lagu yareeyo marka waa a marka a aan taabanayna insha Allah what's a rumble device designed to do alert you to a hazard alert you to low tire pressure prevent cattle escaping give directions waxa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan maxuu yahay rumble device kala sheegaya rumble device kan waxa waaye markii baabuurka motorway-ga ama wadooyinka speed-ka fast-ka ku socdo waxyaalo waxa jira dhulka la dhigo oo dhulka lagu sameeyo oo baabuurka oo ku kursoconaya kadibna waxa ka yeera qeylo taayiradu way qeylinayaan marka waxaa loogu talagalay speedkaaga inay ku ogeysiiso soo haddaan mid kale niga tuso rumble device-ka meel kale niga tuso intaan ka arki doonaa rumble device okay
waa kana rumble device-ka, waa kuwana noocaan waaye, waa dhagaxyo yaryar oo la dhigo wadada dhexbartameed, ama waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwo yaryar saan oo kale ah, kuwaasoo cod u yeelaya baabuurka lugihiisa markuu socdo. Soo saasuu la socda rumble device, kuwaasaa la yidhaahdaa. Aan usoo noqono marka, maxaa loogu talagalay marka rumble device-kaas, maxaa loogu talagalay siisa, ma waxaa loogu talagalay alert you to a hazard, inuu ku alert gareeyo ama ku ogeysiiyo inay soo socoto hazard, khatar, alert you to low tire pressure, mise inuu ku ogeysiiyo in lugahaaga tayrkooda aad fiirisid, waa maya prevent cattle escaping, inuu ka inay ilaaliyo inuu baabuurka baxsado ama uu ka fakado, inuu direction ku siiyo. Marka in direction kuma siinayo, marka kan waa kana hazard waaye, because waxaa la ogyahay inay soo socdo. Maxaa ku soo socdo? Waxaa soo socdo 1 mile baa waxaa kaaga dhiman tahay runabout, marmarka qaar waa junction ama wax noocaasa. Marka hadda inta waxaa soo socdaan umalaynaya, waxaan si fiican uguma jeedo kan, laakiin waa meel ah junction ama isgoysa. Why are vehicles fitted with rear fog lights? To make them more visible when driving at high speed. To make them more visible in thick fog. To warn drivers following closely to drop back. To show when they've broken down in a dangerous position. Waxaa la yiri maxay baabuurta lagu xiraa fog light-ka dambe, rear fog light, waa kasoo hadalnay kaasna. Maxaa baabuurta sideeda u leeyihiin rear fog light-ka, ma waxay u leeyihiin in to make them more visible when driving at high speed, in la arko markay xoogu socdaan, miya waa maya to make them more visible in thick fog, marka waa kana oo in la arkaa markii uu jiro fog culus, thick fog. Marka jawaabtu waa kaas horaana usoo marnay. Why should you reduce your speed when you're driving or riding in fog? The engine will take longer to warm up. It's more difficult to see what's ahead. The brakes don't work as well. You'll be dazzled by other headlights. Okay, waxaa lagu yiri maxay tahay speedkaaga, waxa aad u nusqaaminaysid. Why should you reduce your speed marka aad ku watid baabuurka, when you're driving in a fog, markaa fog ku socotid baabuurka, maxay tahay speedkaaga inaad u nusqaamisid? Waa iska fahmi kartaan kolleyba, kaas waxaa laga faalloonaya, waxaa laga faalloon kara ma aha, oo hadday wax si fiican u arkaynin, waxay tahay in speedkaaga reduce ku sameysid, of course. So waxaa reduce ugu sameynaysa waxay tahay hawada ayaa xun, hawada hadday xun tahayna baabuurka waa qaboojinaysaa. Markaan aragno jawaabayna siinayaan, the engine will take longer to warm up, ma matoorka ayaad waqti dheer qaadanaya inuu kululaado, waa maya it's more difficult to see what's ahead, marka waa kana waxaa aad u adag inaad aragtid wixii hortaada ah. Cashirka horena uu ku jiray kan, okay, kanna muxuu yiri kan saddexaad, the brakes don't work as well, brake si fiican uma shaqeynayaan, brake ma shaqeynayo, you'll be dazzled by other headlights, ama waxaa indhaha kaa qabanayo nalalka kale oo baabuurta kale ma aha. Marka waxa why it is difficult to see, it's more difficult to see what's ahead, waxa aad u adkaanaysa inaad aragtid waxa hortaada ah. Yeah, you're driving on the motorway in windy conditions. What should you do as you overtake a high-sided vehicle? Expect normal conditions. Drive alongside very closely. Be wary of a sudden gust. Increase your speed. Waxaa lagu yiri you're driving in a motorway. Motorway ku wada windy condition allah. Marka kan muhiim waa xaalad oo dabeyl jirto ama dabeyla jirto. Waxaana overtake rabtaa inaad ku sameysid aad baastid baabuur weyn, high sided vehicle, waa baabuurta waaweyn oo xamuulka qaado. Marka labada importantiga noo ah aan ka fiirinayno su-aasha waa labadaas oo ah windy condition, okay, inay dabeel jirto, inuu baabuurkan yahay baabuurta dhaadheer oo xamuulka qaado. Marka maxaa sameyn lahayd, what should you do, waa su-aasha. Marka maxaa sameyn lahayd, ma waxaa sameyn lahayd, expect normal conditions, ma waxaad fiili lahayd xaalad caadi iska normal ah inay tahay, drive alongside very closely, mise dhinaciisa ayaad ku wadi lahayd adoo ku dhowaanaya baabuurka,
Be wary of a sudden gust. marka jawaabtu waa kana waa inaad ka wadwasho ama aad ogaataa in wax soo farjin karo hadday noqoto biyo hadday noqoto wax ka daatay cara hadday noqoto lugihiis inay wax soo tuuraan marka sidaas darteed waa laga runtii waa gadaala looga degaa kan kale aragna Increase your speed. ama speedkaaga kordhin lahayd oo fast aad socon lahayd maaha kaas marka kan waa kana jawaabtu waa kana Be wary of a sudden gust. su'aalahan kulligood waana soo mareen hore inoo soo mareen You're driving in fog. Why should you keep well back from the vehicle in front? In case its brake lights dazzle you. In case its fog lights dazzle you. In case it changes direction suddenly. In case it stops suddenly. Waxaa la yidhi you're driving in a fog. Waxaa baabuurku wadaa fog. Fogaa jiro, ceryaa ma jirto. Maxay tahay waxa gadaal uga degaysid baabuurka ka horeeya? Waa iska simple. Maxay tahay waxaad gadaal uga degaysid baabuurka ka horeeya? So baabuurka ka horeeya maxaa gadaal uga degaysaa? So fogaa jiro, ceryaa ma jirto. Baabuurka ugu horeeya hadduu istaago oo adigana hoosta ugu jirtid, waxaa laga yaabaa inaad arki weysid. Ilaan aragtidaada ma fiicna, ma ogtahay? Si fiican waxaad u arkaysidee. So inaad gadaal uga degtid ayaa ku qasban tahay. Sababta maxay tahay? Marka sababta ma waxay tahay? In case its brake lights dazzle you. Waa intaasoo nalalka breegiisa uu ku cawiraa ama indhaha kaa qabtaan. Waa maya? In case its fog lights dazzle you. Waxaa laga yaabaa in fog lightkiisa nalalka foga loogu talagalay inay indhaha kaa qabtaan. Waa maya? In case it changes direction suddenly. Waa intaasoo uu wadada isla markiiba bedeshaa, si dhaqsa wada u bedeshaa. ma aha in case it stops suddenly waa kaasa waa intaasuu istaagaa oo degdeg u istaagaa hadduu baabuurkaas fariinka u qabto aadna hoosta marka hore ugu jirtay oo fogna uu jiro maba inaa arkina laga yaaba adoo ku dhacaysa aragtid marka waa kan jawaabta The road is wet. Why would a motorcyclist steer around drain covers while they were cornering? To help judge the bend using the drain covers as marker points. To avoid puncturing the tires on the edge of the drain covers. To avoid splashing pedestrians on the pavement. To prevent the motorcycle sliding on the metal drain covers. Okay. Now, su'aashan waa su'aal horena soo martay. oo mar waxayna soo martay iyadoona la weydiinaya baaskiil oo baaskiil ahaan haddana waa mooto marka waxaa la yidhi wadadu waa qoyan tahay the road is wet why motorcyclistka uga leexanaya lagu yidhi drain coverka drain coverka waa birta saaran meesha wadooyinka ay biyaha galaan waad ogtihiin kolleyba horaan uga soo hadalnay ma wuxuu uga laleexanayaa To help judge the bend using the drain covers as marker points. Ma inuu qiyaas ka dhigto rabaa coverka daboolka birta saaran oo meesha ayuu rabaa inuu ka dhigto. Ma fahantay kan labaad? To avoid puncturing the tires on the edge of the drain covers. Ma wuxuu avoid gareynayaa ama ka cararayaa inay lugta kaga boqdo birta saaran meesha? To avoid splashing pedestrians on the pavement. mise wuxuuna iska ilaalinayaa uuna rabin inuu biyo ku daadiyo dadka jidka socda To prevent the motorcycle sliding on the metal drain covers. mise wuxuu iska ilaalinayaa in mootada ay kaga taraaraxdo birta oo ku daboolan meesha ay biyaha galaan oo la yidhaahdo drain covers. marka jawaabtu waa kan birtaas waa lagu taraaraxaa marka mootada iyo baaskiilada markay birta qooyanta ama roobka da'aya waa iska ilaaliyaan la socda marka jawaabtu waa kan What will happen to your car when you drive up a steep hill? The engine will work harder. The high gears will pull better. Overtaking will be easier. The steering will feel heavier. Okay, so ashan horay no soo martay, so asharki kan ka horreeyay waxaabo. So ma sii faahfaahinayna waxa lagu yiri maxaa ku dhacaya baabuurkaaga markuu mool dalcada fuulaayo steep hill markuu fuulaayo maxaa ku dhacaya waxaa ku dhacaya waxay tahay the engine will work harder injinka ayaa zaa'id u shaqeynaya soo ma waa inaad gaas ku dartaa ama benziin siisaa baabuurka siduu buurka u fuulo ilaa waa baabuur buur fuulaayo ama dalcad fuulaaya Why could it be dangerous to keep the clutch down?
or select neutral for long periods of time while you're driving? Engine damage may be caused. Fuel spillage will occur. You'll have less steering and braking control. It will wear tires out more quickly. su'aalihiina soo maray waxaan rabaa inaan jawaabaha keliya ka baxsanno oona ku sii daahin kan su'aashaanayta anaaba xasuusta waa casharka hore oo ahaa maxay dangeros u tahay khatar u tahay in clashkaaga dhulka ku haysid waa ka hadlay waa faahfaahiyey ama neutralka a for long period waqti dheer ah neutral power ku haysid sababta wuxuu sameynahaan dhahnay waxa la yidhahda coasting coastingna waxaan dhahnay you will have less control of the vehicle baabuurka controlkiisa waxawaaye ma haysid oo ma controli karsid baabuurta laga hadlaayana maxay tahay neutral haddii mar la yidhi iyo clashba la sheegay baabuurka laga hadlaayo waa manual ma aha automatic ma aha oo automatic clash ma laha so clashka haddaad dhulka ku qabatid oo ku haysid baabuurkiio socdo baabuurka controlkiisii ayaad luminaysaa sidaas darteeda markaa istaag istiraahid waxaa laga yaaba baabuurka inuuna hore ka istaagin oo waqti dheer qaato istaagitaankiisa marka jawaabta ma aha kan oo ah engine damage may be caused injinka ayaa laga yaabaa inuu damage kaa gaaro ma aha fuel spillage will occur benziina batroola kaa daadanaya ama benziin saa u taqaanaanba ayaa daadanaya ma aha marka kan waay oo ah you'll have less steering and braking control waxaad haysan doontaa steeringka controlkiisa iyo breakaba less oo si fiican uma controli kartid steeringka iyo breakaba ya sababtoo ah clashkaad dhul ku haysaa ama neutral baad dalbatay for long period waqti dheera neutral geerka geer 1 iyo 2 intii kugu jiri lahaa wuxuu ku jiraa geerka neutral ya what should you do when you're overtaking at night beware of bends in the road ahead wait until a bend so that you can see oncoming headlights sound your horn twice before moving out go past slowly so that you can react to unseen hazards waa su'aalihii hore kanna lasoo maray maxaa sameyn lahayd when you overtaking at night markaa overtake sameynaysid ama baabuur aad rabtid inaad baas maraysid ama dhaaftid habeenna waay waqtiga maxay tahay maxaan dhahnay waana iska ilaalisaa inayna soo soconin wax kurbooyin ama jirooyin ah intaadan bilaabin overtake sababtoo ah waxaa laga wadaa adoo baabuurkii raba inuu dhaaftid waxaa laga yaaba wadada inay qalloocato wadada haddii qalloocatayna baabuur bala kala dhinac kasoo baxaya laga yaabaa inaad ku tegtid aan ma noqon kartid ilan baabuurkii kale waa dhinac taagantahe marka waa kan waana kasoo hadalnay waana soo faahfaahinay casharkii hore oo ah jawaabta be aware of bends in the road ahead why should you test your brakes after this hazard you'll be going down a long hill your brakes will be wet you'll be on a slippery road you'll have just crossed a long bridge kanna waxaa waa kuma sii dheeraaneyno why should you test your brakes after this hazardan kadib kanaa laga wadaa maxay tahay breakaaga inaa ujeegareyst waa ka hadalnay hadda ka hor breakaaga waxaa ujeegareyneysaa ama u fiirineysaa sababtoa fordkan sideeda maxay sheegtaa waa biyo marka baabuurkaa wuxuu soo dhex maray meel biyo ah breakaaga waa inaad test gareysaa so your brakes will be wet waaye breakaaga ayaa qoynaan doona soo maahayn you're driving at night what should you do if you're dazzled by headlights coming towards you flash your main beam headlights slow down or stop pull down your sun visor shade your eyes with your hand kanna waa xawaa su'aalihii hore waayadana waxaad baa gaari ku wadaa habeen socotaa you're driving at night baabuurkaa habeen wadataa maxaa sameyn lahayd what should you do if you're dazzled by headlights nalalkii baabuurta kaasoo hor baxday ama baabuurtii kugu soo jeeday nalalkoodii ayaa dazzle kaa dhigay ama indhaha kaa qabtay maxaa sameyn lahayd waxaan dhahnay slow down qawooji ama stop stack labadaas mid leh kuu bannaan waxaan kala dhan ma aha flash your headlight nalalkaaga ku shid ma aha sun visorka geedka qoraxda loogu talagalay hoos u dhiga ma aha oo waxba kuna qabanayo ma fahantay marka waa kan oo ah slow down or stop qabooji ama stack maadaama indhaha baabuurta kale kaa qabatay why would you fit chains to your wheels to help prevent damage to the road surface to help prevent wear to the tires
to help prevent skidding in deep snow. To help prevent the brakes locking. su'aashan waa nagu cusub tahay horina ma soo marin intaan ka xasuusto su'aashan waxay leedahay where would you fit chain chain waxaa la yidhaahdaa waxaa jira silsilad oo lagu xiro taayirada lugaha lagu xiro maxay tahay waxaa ugu xiraysid chainka lagu dhahay ama katiinada ama silsilada baabuurka lugihiisa katiinadaas weyn ama waxaa loogu xirta baabuurka lugihiisa lagu xiraa sababta loogu xirana waxay tahay mar hadduu baraf weyn jiro siiba wadamada barafka aada uga dhacaan si ay baabuurka lugihiisa ayna barafka u gelin ayaa waxaa lagu xiraa silsilad birah marka chainka lagu sheegay waa kaas marka sababta loogu xiraay maxaa waaye raba inay ogaadaan aan aragna jawaabaha to help prevent damage to the road surface ma wuxuu ka caawinaa inaan damage a gaarsiinin ama dhib aadan gaarsiinin wadada laamiga ya ma aha kaas sababta kaas to help prevent wear to the tires ma waxaad uga taxadaraysaa sababta ugu xirtay ma waxay tahay in baabuurka taayiradiisa inuu kaa dhammaanin ma aha to help prevent skidding in deep snow ma waxaa ugu xiraysaa chainka aan kasoo hadalnay in ay baabuurka uunan skidding kaa sameynin kaa taraarixin markuu jiro snow marka waa kan baabuurka inuu skidding kaa sameynin ama kaa sambariraxanin marka uu jiro barafka ayaa loogu talagalay katiinadaas to help prevent the brakes locking inuu kaa ilaaliyo inuu breakaaga isxirin locking uu sameynin ma aha kaas marka waxay tahay katiinada waxaa loogu xiraa markuu baraf jiro inuu baabuurka baraf kaaga dhiiqoon ama u kaa sabririxin ama kaa taraarixin ya what's the purpose of the yellow lines painted across the road to show a safe distance between vehicles to keep the area clear of traffic to make you aware of your speed to warn you to change direction kan casharada hore nagu soo maray so yellowgan itis maxaa loogu talagalay waa su'aasha what is the purpose maxay tahay purpose-ka sababta oo yellow lane-ka lane-kan yellowga ah painted oo lagu paint gareeyay across the road-ka muxuu yahay macnihiisa sidiisaba waxaan dhahnay yellowgan wuxuu kaaga digayaa speed-kaa ku socotid speedkaa ku socotid waxaa la rabaa inaad qaboojiso sababtoo waxaa kugu soo socoto hortaasaa u jeedid runabout marka speed baa kusoo socotay si wadooyinka fastiga ayaa laga arkaa laga helaa yellowgan aa lagu arkaa marka saas ula socda markaan aragna jawaabihina siiyeen to show a safe distance between vehicles ma waxay tusaayaan intay isku jiraan inay safe tahay baabuurta ka inta udhaxayso mise waxayna tusaysaa yellowgan in areada oo clear laga dhigo areadan oo dhan in la clear gareeyo nadiif ay ahaato to make you aware of your speed mise waxay ku ogeysiinayaan speedkaaga maska waa kan waxay ku ogeysiinayaan speedkaaga oo la rabaa inaad nusqaamisid to warn you to change direction mise waxay kaaga digayaan in aad bedelatid directionka ama jihada u socotay inaad bedelatid ama laynka bedelatid maaha kaas waxaa waa jawaabta waa kan to make you aware of your speed waxay ku ogeysiinayaan speedkaaga oo la rabo inaad qaboojisid ya which lights should you switch on when daytime visibility is poor but not seriously reduced front fog lights dipped headlights rear fog lights headlights and fog lights okay kanna waa na soo martay waana kasoo jawaabnay oo ahaa nalkee shidanaysaa nalkee daaranaysaa markay visibility-ga aragtida ay buur tahay ay hoosayso laakiin but not seriously reduce seriousna sii aha serious dee noqoto waxaan shidanaynaa waxa la yidhaahdo fog light kan shidan karnaa ya laakiin hadda serious ma aha waa keliya wax yar isdhintay maxaad samaynaysaa marka waxaad shidanaysaa dib headlight waana kasoo jawaabnay kaas dibta headlight waa nalka habeenkii lagu socdaan dhahnay kaas waa inaad shidataa haddii ay istiraahid alla ilaahe saakayto ma fiicna jawiga roobroob yaraa jiro ama wax noocaasa ya why is traveling in neutral for long distances known as coasting bad driving technique it will cause the car to skid there won't be any engine braking it will make the engine stall the engine will run faster
كان سؤال عنا دور مرينا سومرتي وهذا حد حد عشر كان قاب كلا نولس ويدي أو اه نيوترال كا أو جيدين هذا فور لونج ها تايم هيسيد ما حد يعي كوستين هذا عيا ده هني كوستين كان محوها you lose control محوها of the braking and the steering wheel أوها steering wheel كي بريجا control كي سلمني صحيح تمام و same thing قاب كلا نولس ويدي وحليري you're traveling in neutral كوسعتا for long distance distance there ayaad neutral baabuur ka aha neutral oo aha geer kuma jirno geer laan oo aha waxa loo yaqaan lagu dhahay known as a coasting waxa loo yaqaan coasting maxay u tahay marka bad technique wax xun technique xun ama qab xun oo baabuur loo wado maxay u tahay ayaa lagu yiri maxay u tahay sababtoo ah control ma haysid control baabuur ka control kisa ayaa ka dhumaaya haday noqoto brake ama steering wheel labadaba somaha marka arna jawaabina siyan it will cause the car to skid baawurka ayaa ka tambare raxay ka tarar raxay lagu dhahay ma brake engine ka ma shaqeynayo marka waa kan ma heli doontid ama haysan doontid engine braking engine ka wuxuu markuu geer ku jiro wuxuu is qaboojina oo is celina marka kaas ma haysatid it will make the engine stall okay motorka ayaa ka damaaya lagu yiri ama aha the engine will run faster ama motorka ayaa gaariga motorkiisa ayaa xoog u araay ma aha marka waxa way engine braking ma haysatid brake-gaaga wax u dhimeysaa marka kaas waa jawaabtiina when may you overtake another vehicle on their left when the vehicle in front is signaling to turn left when you're in a one-way street when approaching a motorway slip road where you'll be turning off when a slower vehicle is traveling in the right-hand lane of a dual carriageway kan oo kasoo hadalnay kuma noqonayna waxaan dhahnay waxa la yiri when may you overtake another vehicle on the left goorma ayaad overtake baabuur kale uga sameyn kartaa on the leftiga oo ah dhinaca bidixda ya now normally anaga overtake leftiga kama sameyna bidixda waxa overtake on the right way oo waxa qofki leftiga dhaaf waa qalad intake aan dhahna waa qalad waa laakiin mar waxa jiro oo leftiga baawur ka dhaafi kartid waana kasoo hadalnay markaasna waxaan iiray waxa xusuustaa waxaan iiray laba mar ayaa gaariga ama baabuurka aad ka baas mareyn kartaa dhinaca leftiga oo bidixda ah labada marna waxa waaye markuu baabuurka ka horeeya uu shidan yahay signal oo rider uu leexanayo inta uu leexanayo adi inta waa ka dhaafi kartaa ilaa baabuurka leexasho sugaya marka kale baabuurka aad dhaafi karto waa marka hadda inta ku jira oo ah one way street wadada hadday tahay one way oo laba layn oo isku dhinac u socda ay yihiin oo gaari ka hor imaanaya uuna jirin laba dhinac waa la iska baasi karaa left iyo rightka marka jawaabtiina waa kana waxaad ka baasi kartaa when you're in a one way street markaad ku jirtid one way street yeah what should you do if you have to make a journey in foggy conditions follow other vehicles tail lights closely leave plenty of time for your journey Avoid using dipped headlights. Keep 2 seconds behind the vehicle ahead. Su'aashaana sidoo kale su'aali hore waay what should you do maxaa sameyn lahayd if you have to make a journey hadda safar rabtidna aadid xaaladana waa foggy condition waxaa jiro ceeryaama jirto maxaa sameyn lahayd ma waxaa sameyn lahayd follow other vehicles tail lights closely ma waxaad baabuurta ka horeyso ayaad u dhowaan lahayd si ula socotid waa maya Leave plenty of time for your journey. Marka jawaabta la rabo waa kan oo ah waqti dheer si safarkaaga sababtoo ah ogtahay fog ba jiro fog hadii la yiraahdana haday waxaan ka soo hadalnay markuu fog jiro in oo baabuurkaaga ama adiga speedkaaga uu noqonaayo mid ka hooseeya sida caadiga ahayd sababtoo ah baabuurka ka horeeyay maxaan dhahnay haduu istaago waxaa la rabaa inaad adna istaagi kartid marka waa inaad u jirtaa wax fiican sidaa darteed speedkaaga caadi ahaan ma noqonayo markay jawiga fiican yahay so condition foggy waa hadda marka leave plenty of time waay waqti dheer si safarkaaga oo qof degdegsan ha noqonin haddii kale wax kasta kugu dhici karo ya kan jawaabtan kale ma aha labadan jawaab kale balan iska aqrino avoid using dipped headlights waa iska ilaalisa inaad isticmaashid nalalka waaweyn dipped headlight ma aha keep 2 seconds behind the vehicle ahead baawurka ka horeeyay u jir 2 second ma aha waxaas dhan waxa waa leave plenty of time for your journey yeah you're driving with your front fog lights switched on what should you do if the fog has cleared flash them to warn oncoming traffic that it's foggy
Drive with them on instead of your headlights. Leave them on if other drivers have their lights on. Switch them off as long as visibility remains good. So kan su'aashayni hore way ana soo martay waxaad baawo gaari ku wadataa fog baa jira waxa ku shidan front fog nalka fog loogu talagalay hore ku shidan lagu yiri maxaad sameeyleed what should you do if the fog has cleared haddii fog dhamaado ama soo iftiimo ama wixii ay ka caadki wixii kala tagaan maxaad sameeyleed waa simple waxaan soo dhahanay maxayd waa nalka dami fog dami ila fog ma jiree okay marka waa kana switch off as long as visibility remains good switch them off as long as visibility remains good iska dami inta ay jawiga fiican haddii jawiga saasi aan nadiif yahay When may you wait in a box junction? When oncoming traffic prevents you turning right? When you're stationary in a queue of traffic? When approaching a zebra crossing? When approaching a pelican crossing? So Ashan is very important to why that Kinan and Bilabin Baburta. Wali wada tanku wada theoretics kaliya ku jiro haddii baawurta wada tankis markaa bilaabdaan su'aashan waxaan u soo noqon doontaa waayo qof walba arday waa weydiiyaa su'aashan oo ah yellow box ka dadku waxay maqleen tigida la isku siiyaa waa kanan ka hadlayna yellow box kan marka always waxay yiraahdaan yellow box ka markaan dhahno yellow box ma geli kartaa maya marka ma aha mar la geli karaa jiro hadda waxay rabaan goorma la geli karaa yellow box ka marka ana hadaan iga sheego waxay iga sheego yellow box waxa la geli karaa marka ride u socotid so adiga inta taagan tahay waxaad socotaa ride waxa kaliya ka celinaa inaad leexato waa baawurta toos ka soo socoto oo aad siinaysid ayaga kaale baawurtaas markay ka celiso oo yellow box ka waa dhex istaagi kartaa waa lagu ogol yahay okay laakiin haddaad toos socotid ma istaagi kartid hadaa left u socotid ma istaagi kartid bidixda marka kaliya waa istaagi kartid waa markaa midigta u socotid rightka oo kaliya ay ku diidaan inaad leexatid baawurta hortaada kasoo socoto ay tahay inaad sugtid waxaad awoodaa inaad yellow boxka dhex gashid oo ku dhex sugtid ya saasuu la socda marka jawaabtan aragna when oncoming traffic prevents you turning right waa kana markay baawurta hortaada kasoo socoto ay kaa celinaa inaad leexatid waay oo right a u socotid ya oo when turning right adigana right a u socotaa marka kuwan kale ma aha when you're stationary in a queue of traffic markii aad ku jirtid xaal yari saf traffic oo istaagan ma aha when approaching a zebra crossing marka zebra crossing ku soo socotid ma aha when approaching a pelican crossing marka aad pelican crossing ku soo socotid intaasna ma aha marka waa hawaay marka right u leexanaysid oo ay ka celinayaan baawurta hortaada kasoo socota inta kasoo socota waa awooddaa inaad istaagtid yellow box-ka dhabartimiisa waa su'aashiin ugu dambeysay marka insha allah videogeena kalaan soo samayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu